habeen wanaagsan dhegaystayaal qodobada wararka shabeel caawa idinaysa waxaa ka mid a shirka golaha wadatashiga qaran oo si rasmi ah uga furmay muqdisho madaxweynaha puntland oo habka fogaan aragga uga qayb galay shirkaasi hiir shabeelle oo baaq nabadeed ka soo saartay dagaal beled ka dhacay deegaana hoostaga degmooyinka raagaceli cadale ee shabeellada dhexe xisbiga mucaaradka ee wadani oo sheegay madaxweynaha somalilan uu ku fashilmay inuu doorasho ka qabto deegaanada somalilan dadaallo looga hortegayo fatahaadda webiga shabeelle oo ka bilowday magaalada beledweyn ee gobolka hiiraan madaxweyne xasan shiikh oo qaabilay madaxweyne ku-xigeenka midooda yurub ee arrimaha siyaasadda iyo amniga faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay duulaadka degmada bardaale ee gobolka baay siyaasiyiinta soomaaliyeed oo sheegay inqilaabka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada uu saamayn ku yeelan karo howlgallada ka dhanka al-shabaab guddoomiyaha cusub ee gobolka banaadir oo lagu baaqay in shacabka gobolka banaadir uu furo waddooyinka xirxiran ee ku yaalla muqdisho iyo ciidamada ruushka oo laga saaray magaalooyin ka tirsan yukrein. soo gudbinta warka habeennimo waxaa taabageliyey cisbitaalka takhasusiga ee somali syrian waxaadna ka heli kartaa doktoraysa safa oo u dhalatay dalka syriya kuna takhasustay cudurrada ku dhaca haweenka. dhakhtaradu waxa ay ku guulaysatay daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta, egfashinka, dilanka dhiciska, qaliimada caada wareerka, burubiyoodka iyo kaadi baxsadka. ku xirnow somali syrian. taariikhdu waa 11ka bisha 9aad sebtembar 2022 warkan oo dhan waxaa la diyaar ah safa cusmaan cabdulle. aad ayaad u mahadsan tahay cabdistaar xaajacaal dhegeystayaal, habeen wanaagsan ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. shirka golaha wadatashiga qaran ayaa si rasmi ah ugu furmay magaalada muqdisho iyadoo madaxweynaha puntland uu habka fogaan aragga ugu qayb galay shirkaasi. cabdistaar xaajacaale, xarunta madaxtooyada soomaaliya waxaa gelinkii dambe ee maanta ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran oo ah kii ugu horreeya oo odayaashaan dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada soomaaliya. qoraal ka soo baxay filla soomaaliya ayaa lagu yidhi sida tan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada muqdisho. shirkan oo muddo 2 maalmood socon doona ayaa madaxda qaranka ee dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxay ku lafaguri doonaan arrimaha hortabinta u leh shacabkii dowladda, gaar ahaan sugidda amniga dalka, wax ka qabashada saameynta abaaraha dalka ka jira, iyo la dagaalanka al-shabaab. shirka golaha wadatashiga qaranka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada jubbaland axmed maxamed islaam madoobe, koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftgren, madaxweynaha galmudug axmed qoorqoor, hiir shabeelle cali guulaw xuseen, iyo madaxweynaha puntland siciid dani oo uga qayb galay shirkan aaladda fogaan aragga ee zoomka. si gaara shirka waxaa looga hadlay dardargelinta howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo ka soconaya gobollada hiiraan iyo galgaduud xilli abaabul ka dhana al-shabaab ay ka soconayaan gobolladaasi. dowladda federaalka ee soomaaliya waxay sheegtay inay doonayso in dagaalku uu noqdo mid guud ahaan dalka ka bilowda xilli madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud hore ugu dhawaaqay dagaal ka dhana al-shabaab. sidoo kale waxaa laga hadli doonaa khilaafka ka jira arrimaha maaliyadda. wuxuu shirkan ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkii hore uu fashil ku soo dhammaaday shir u dhexeeyey wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka. dowladda federaalka ma aysan caddaynin in shirka looga hadli doono muddo kororsiga ay samaysteen xubnaha qaar ee maamul goboleedyada. cali guulaw laftigiran iyo axmed madoobe ayaa beddelay muddada xilhayntooda iyagoo ku darsaday min hal sano. lama oga sida dowladda federaalka ay u aqbali doonto muddo kororsigaasa. ugu dambeyn waxaa la filayaa in warmurteed laga soo saaro shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka. aad ayaad u mahadsan tahay cabdistaar xaaji cali. markana hiir shabeelle ayaa baaq nabadeed ka soo saartay dagaal beled ka dhacay deegaano hoostaga degmooyinka raagaceele iyo cadale oo ka wada tirsan gobolka shabeellada dhexe. maamulka dowlad goboleedka hiir shabeelle ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaad beled ka taagan deegaano hoostaga degmada cadale ee gobolka shabeellada dhexe. wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi ayaa ku baaqay in si shuruud la-aan ah lagu joojiyo colaadda ka aloosan deegaanada hoostaga raagaceele iyo cadale, islamarkaana labada dhinac ay nabadda ka shaqeeyaan. mujtamaca soomaaliyeed, khaasatan mujtamaca hiir shabeelle, khaasatan dowladda hiir shabeelle iyo shacabkeeda, khaasatan degmooyinka raagaceele iyo cadalo, deegaanada hoostaga dadka walaalaha oo ku dagaalamay maanta, waxaan ugu baaqaynaa baaq nabadeed ka dowlad ahaan hiir shabeelle anagoo mataqaanaa ku hadlaya afkeeda. waxaan baaq soo jeedinaa dagaaladaas dadka walaalaha ah, dagaalada soo laalaabtay
waxaan baaq u dirayaa degmooyinka Cadale iyo Raagaceele dadka degan oo waxgaradka iyo maamulada qaasatan ee gobolka Shabeelada Dhexe maamulkiisa degmooyinka deegaanadaas iyo mas-uuliyiintooda xildhibaanada state-ka Hirshabeelle wasiirada Hirshabeelle dhammaan waxgaradka reer Shabeelle haday yihiin federaalka iyo haday yihiin state-ka waxaan ugu baaqayaa dagaalkaas deegaankaas in la joojiyo intii dhintaan Allah u naxariisto inta dhaawacan Allah caafiyo waxaan codsanaynaa baaq nabad u direynaa bulshadaas inay dagaalka joojiyaan dadkaas reerahaas labada beelood oo walaalaha ah waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba dagaalkaas in la joojiyo dhammaanteena waxaan ka xunnahay wixii meeshaas ka dhacay dowladda Hirshabeellana wax u qalmo maahan dhammaanteena mataqaanaa maamulka Hirshabeelle hadduu yahay heer gobol iyo hadduu yahay heer stateba waxaan muujinaynaa tacsi tiraanyale waxaan leenahay dadkaas waxgaradkooda iyo qiyaartooda iyo culimmadoodu inay ku baxaan waxaan ugu baaqaynaa dowladda Hirshabeelle dhammaan inay kalagooda qayb qaato annaga had ka wasaaradaha wasaaradda arrimaha gudaha waxaan fareynaa maamulada ka shaqeeyo degmooyinkaas iyo gobolka oo ugu horreeya gudoomiyaha gobolka in jawaabtaas jawaab degdeg laga bixiyo in dadka lala wadaago dadkaas in la hadalkan ayaa imaanaya xilli saaka aroortii dagaal u dhaxeeya laba maleeshiya beeled uu ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeelada Dhexe waxana dagaalkan la sheegay inuu ka dhashay kadib markii labada maleeshiya beeled ay guri iyo beere iska gubeen xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliland uu ku fashilmay in doorasho uu ka qabto deegaanadaasi Cabdistaar Xaaji Cala ayaa markale faahfaahinaya Qadar Xuseen Cabdi xogayaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo u jeediyay xukuumadda Soomaaliland eedeyntaas ayaa la xiriirtay qabsoomidda doorashada xilli 13 November qorshe u ahaa in la qabto doorashada Soomaaliland taasoo la tilmaamayo inaysan suurtagal ahayn Qadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay madaxweyne Muuse Biixa Cabdi uu ku fashilmay inuu doorasho ka qabto deegaanada Soomaaliland dadka mideeyo iyo inuu ilaaliyo shuruucda Soomaaliland u degsan maanta waxaa run ah in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi uu fashilmay inuu ku fashilmay inuu dadka mideeyo inuu ku fashilmay inuu shuruucda dalka ilaaliyo inuu ku fashilmay inuu dalka doorashooyin ka qabto inuu ku fashilmay inuu dalka sumcaddiisii dabada uu ilaaliyo maanta madaxweyne Muuse waqtigii sharciga ahaa ee la doortay waxa uga dhiman wax ku siman 26 ama 26 maalmood waxa kale oo xaqiiqa ah in aanay jirin duruuftii dastuurku fasaxayay ee muddada madaxweynaha loogu kordhinayay kan waa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 38 farqadiisa shanaad oo kaliya ayaa dastuurka ka hadasha kororsiimada madaxweynaha qodobkaasi waxa uu leeyahay haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada aad halkayaalka shacabiga Soomaaliland ugu fiirsadaan haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha marka muddada xilkoodu dhammaato waxaa golaha guurtida waajib ku noqonaya inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo doorashaduna ku qabsoomi karto meel kale oo dastuurkaasi jamhuuriyadda Soomaaliland ku taala oo sheegaysa in madaxweynaha loo kordhin karo oo duruuf kale loogu kordhin karo xisbiyada Soomaaliland ayaa horey u sheegay in 13 November wixii ka dambeeyay xukuumadda Soomaaliland oo aqoonsan doonaan mid sharci darro kadib markii ay sheegeen xukuumaddu ay baal martay qodobadii lagu heshiiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay madaxweyne ku-xigeenka midowga Yurub ee arrimaha siyaasadda iyo amniga waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo taageerida midowga Yurub ee Soomaaliya madaxweynaha ayaa ka warbixiyay qorshaha dowladda ee xasilinta dalka dib u dhiska ciidamada abaaraha ka hortaga macluusha xoreynta deegaanada ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaateeyeen ayaa la yiri Al-Shabaab iyo hirgelinta Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay
in lagu garab istaago dowladda Soomaaliya qorshayaasha horumarineed laguna dhiirigeliyo tallaabooyinka hor u socodka ah ee ay qaadayso oo salka ku haya daris wanaagga iskaashiga isku duubnida dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Dhankiisa, madaxweyne ku xigeenka Yurub ee arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa ku bogaadiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay ugu go'an tahay xal u helidda caqabadaha ay la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha abaaraha iyo amni darrada. Soomaaliya ayaa ku codsatay midooda Yurub inay gacan xoogan ka geystaan ka hortagga xaalufka deegaanka, hubka sharci darrada ah, iyo jaridda wa jariifka badda Soomaaliyeed, iyadoo dib loo dirdirgelinayo dhismaha ciidamada badda si dowladdu ay u xakamayso xuduudaha badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadaallo looga hortagayo fatahaadda wabiga Shabeelle ayaa ka bilowday magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wariyaha Shabeelle, ayaa warkan soo diray. Kulankan wacyigelinta bulshada waxaa kasoo qayb galay qaybaha bulshada sida ururada haweenka, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada magaalada Beledweyn ee dowlad goboleedka Heer Shabeelle. Iyadana kulankan uu ku saabsanaa taageerada dadaallada biyo-xireenka ee magaalada Beledweyn, gaar ahaan kanaalada Waraaboole iyo Gambarlaabo oo ka mid ah meelaha daadadka biyaha fatahada wabiga Shabeelle ay ka saameyn jireen magaalada. Gudoomiyaha degmada Beledweyn ee dowlad goboleedka Heer Shabeelle, Cismaan Dhicis Uduubow, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Cali Xuseen Cismaan, oo iyaga tababarkan wacyigelinta furitaankiisa ka qayb galay, ayaa ugu mahadceliyay dowladda Norway doorka mashaariicdan ay qaadatay kuna ammaanay, sidoo kalena tilmaamay in dadaalladan biyo-xireennada ay ka sii qayb qaadan doonaan ka dowlad goboleed Heer Shabeelle ahaan. Isagoo qaad yaraaday oo kiliyaalkii qaadkooda yaraaday oo dhowr sano aan laga shaqaynin oo dowladdii hoos muxuu ahay Soomaaliya markay burburtay wixii ka dambeeyay laga shaqaynin, waa tii iska dhacday ana ma aragtay kiliyaalkii ay wada burbureen oo dadka barkiisa xataa beero ay ka samaysteen. Hadda alxamdulillah rabbil caalamiin, waxaan dareensannahay inaan aan maaragtay aan caafimaad qabno, waayo xaggana waa soo arkay, intan waan arkay, waayo xagga waad aragteen wax fiicana laga sameeyey, intana way dhiman tahay. Laakiin hawsha hadda sida loo wado waa ninkii arkayna waa arkay, ninka kale insha allahu inaan soo arkaan insha allahu rajayna haddii ilaa yiraahdo aan ka faa'iidaysanno. Magaalada Beledweyne annaga waxaan jecel nahay inay haba yaraaday waxna soo galaan. Ayaa waxaan arkay gabardhihiisu annaga bariis uma baahnay, bariisa mar noola soo horda bariis uma baahnay tiri. Waxaan u baahannahay kiliyaalkaas ina wabigaas wax laga qabto, waan runteed bariis oo dhammaanayo oo maaragtay muxuu ahay hadda wixii la bixinayay waa dhammaadeen, laakiin hadda haddii wax noola sameeyo ma dhammaanayaan. Kiliyaalka hadda aan arkayay muxuu ahay ii sheeg waaba isaga dhan waa duug, waa duugma ayaan dhawaatii oo ay xoogaa laga qabtay intii yareed waa tiin ku fakarnay. Haddana waxaan dareemaa sida hadda loo shaqayno haddii wax u baxaan, waxaan dareemayaa inaan aan heer gaarnay insha allah haddii ilaa yiraahdo. Dowladda Norwayna ay fanka bixisay boqolkiiba boqol waan waxbaleynaynaa insha allah haddii ilaa yiraahdo. Waa idin mahadcelinaynaa bulshadana waxaa laga rabaa intaa loo qabtay inay ilaashadaan, maxaa yeele qofka wax la jecli maxay ka galay markuu dareemo waxaan inuu leeyahay jaste. Haddaa u fahamto in hay-adda ama wasaarad ama dowladdu waxaan keentay ee la fasilitagareeyo la dhisay ee biri gacanteena dib ugu burburino ama anagu wixii aana ilaashanin laftirkeed masiibadiiba qayb ka noqonaysaaba. Haddaan wax ku biirsan karnaana kaba fiican, laakiin haddaanan wax ku darsan karin xitaa sita wixii yarkoo nala keenay inaan ka mahadgelino ilaashanana si loogu qanco bulshada meeshan degan ma tahay dad interest garaynaayo ama raqbo ama jaceyl iyo wanaag u hayo adeegan loo qabtay. Markaasa evan dadkii wax qabtay xitaa waxay ka helayaan morality dadkan inay wax ilaashanayaan waxa ka maqanna loo keeno. Aad u mahadsan tihiin, barnaamijku waa inoo furan yahay kusoo dhawaada. Waxaa idin rajaynaynaa insha allahu intaas wixii matali bulshada degmada Beledweyne matale waxaa la rabaa waxaa halkaas ka qaadataan oo aqoon oo cilmi ah in berri bulshada dib ugu noqdaan.
alla tacaamushaan ka dhex shaqaysaan geersiisaan waxaa laga yaabaa maanta marka cilmigaas meesha ka qaadato maalintaas ama labadaas ama saddexdaas maalmood uu socdo waxa waa simina ama training waay ku saabsiisan awarenesskaas ku saabsiisan ama waxa la yidhahdo wacyigelintaas ku saabsiisan qof kasta meel uu ka socdaa justi anagu waxaan ka soconaa local authority inaan la wadaagno just adiga waxaa ka socotaa social inaan socialka la wadaagno even qof kasta baatigii la tahay labadii sano ee ugu dambeysay waxaa magaalada Beledweyne ka socday dadaalo wax looga qabanaya fataadaha daadadka ah ee inta badan ku soo laalaabta xilliyada roobaadka ah magaalada Beledweyne, waxaana doorka ugu muhiimsan ee dadaalada qaatay dowladda Norway oo mashaariicda ugu waaweyn ee biixreenkan ka qayb qaadatay, iyadoo kaashanaysa isla markaana tala wadaag la sameynaysa guddiga fataadaha magaalada Beledweyne oo ah guddi ganacsataha oo markii hore u istaagay xaaladda fataadaha ee wax looga qabanaya Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabelle, Beledweyne. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uu saameyn ku yeelan karo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sekriye Axmed Muuse. Goboladaha dalka waxaa ka soconaya dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab oo iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Meelaha qaar sida gobolka Hiiraan ayaa laga soo sheegayaa in ciidamadu ay horumaro ka sameynayaan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ismariwaaga siyaasadeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uu saameyn ku yeelan karo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdulle Faarax Xirsi oo la hadlayay warbaahinta Shabelle ayaa waxa uu sheegay in dagaalada ka socda gobolada dalka ay ku bilaabmeen guux ka yimid bulshooyinka ku nool gobolada uu ka socdo, waxaase uu tilmaamay in muhiim ay tahay in madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay meesha ka saaraan xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan dhexdooda. Arrintaas iyada ah midda koowaad, howlgalka socda waxaa soo baxay wax aan loo dul qaadan karin oo ah in dadka waagii hore waxay ku dhuuman jireen nimanka la yiraahdo Shabaab iyo Daacisha wixii la mid ah dowladdan la dirireyna waxaan raansabaynaynaa. Hadda way ka gudubtay oo waxay u gudubtay dadweynihii in la baabi'inayo, la gubayo, waana la arkay. Taas ayaa difaaca cidii ka hortimaada ayaday khaas ku tahay. Waxaan leeyahay in lagu ciqaabo qofkii ama kooxdii ama deegaankii difaacaas dalka ka hor yimaada, maxaa yeelay meel loo baxsada ayaa la waayey, difaaca laguma qaybsami karo. Taasu waa middaas. Taaska kaloo siyaasadda ah oo qof wax jeclaysanayo waxa haddii maamulka oo madaxda ka yahay ay raalli ka yihiin, dowladda dhexena caqabad uusan ku ahayn, horeyna doorashadii loo soo galay uusan xadgudub ku samaynin maamulkaasu, waxa weeye tixgelin ayuu leeyahay. Laakiin ciddii sharciga burburisay shalay ahayd dadka caqabada ku ah ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda ku ah, haddana kuwa cadow soo kaashaday la sheegayey ama ayba jiraaba waa jiraane, kuwaas ayaga ah maandeydkooda hadday dhammaystaan ummadda Soomaaliyeed ay lamid yihiin hoggaan u sii noqon maayaan. Magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in uu ka furmo shir ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaasi oo lagu gorfeyn doono xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan tabashooyinka madaxda dowlad goboleedyada qaar ay ka qabaan dowladda dhexe. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa loogu baaqay inuu shacabka gobolka Banaadir u furo wadooyinka xiran ee ku yaala caasimada Muqdisho. Xasan Kaafi Xaaji. Todobadii bishan aanu ku guda jirnay ee Sebtembar ayaa loo magacaabay in uu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Afar maalin oo uu magacaaban yahay duqa magaalada Muqdisho waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo gudoomiye Madaale oo mar kale isku diyaarinaya in uu hogaamiyo caasimada ay ku nool yihiin 4 million oo Soomaali ah. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa looga digay in maamulkiisa sumad ay u noqoto in albaabada uu ka soo xirto shacab u baahan nidaam dowlad hoose oo dhammaystiran iyo maamul ka dhegaysta soo gudbinta caqabadaha ay wajahayaan si wax looga qabto. Injineer Nuur Sheekh Cali waxa uu ka mid yahay aqoon-yahannada Soomaaliyeed ee sida weyn u garanaya gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa uu ugu baaqay in uu ka dhabeeyo hadalladii uu ka jeedin jiray fagaaraha, sida
in la furo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho oo dhibaato weyn ay ku qabaan shacabka soo celinta bilicda ka shaqeynta amniga iyo in albaabada xafiiskiisa uu u furo shacabka si ay ula wadaagaan waxa jira inuu wadooyinka biyaha ay fadhiyaan oo burbur iyo magaranaysa meel ay shacabka maraanaysan jirin haddii ahaan lahayd socodkii gaadiidka iyo magaranaysa saxmadda gobolka Banaadir ka jirta oo magaranaysa halkii kilometir loo soconayo hal saac intaasba waxa waaye waa qodob hor yaalla waxaan ognahay mar walba inuu ku reelin jiray gudduuqa magaalada Muqdisho intuu ahaa maaragtay shacabka sida annagoo kale intuu ahaa wadooyin baa xiran dadkii baa lacnaadaya dadkii baa sidaan la yeelaya maanta talada asaga ee qalinkiisi iyo maaragtay abaamirkiisa ee ku jirta wuxuu shalay noo sheegayay oo maaragtay workshopyanta qabta mid seminaar ka hadlay waa inuu ka dhabeeyaa oo wadooyinka shacabka Soomaaliyeed u furaa oo magaranaysa wadooyinka xeer xiran haddii ahaan la socodka koonfurta iyo waqooyiga Muqdisho wadada keliya la marahay waa wadadaas inta kale waa xarin waxa ku go-an ganjeelo inaa ku go-an marka in maaragtay shacabka loo aflamarin habaabin arrintaasi waa nasiib darro marka waxaa hor yaalo dhan waa arrimaha noocaas oo kale marka waxaan ka fadhinaa kaga fadhinaa duqa magaalada Muqdisho waa in xafiiskiisii u fataxa waxaan ogahay hadda ka hor aniga aadan saaxiib ula ahayo mataqaan waana la shaqeyn jiray oo ma garanaysaa arrimo badanaan kala shaqeyn jiray marka dadka shacabka uma furna yuusuf xafiiskiisa uma furnaan jirma ma garanaysaa dad waxaa ku hareereysanaa aada u qariban oo maaragtay dadka aada iyo aada ula macaamila xun marka dadkaasna waa inuu iska ilaaliyaa maaragtay dad maaragtay professional aqoonyahanaa shacabkana waa inuu siiyaa 2 days maalmaha 6 maalmood oo shaqada waa inuu 2 days 3 days ka siiyaa shacabka si ula kulmi lahaa shacab iyo siyaasiyiin badan ayaa indhaha ku shacab iyo siyaasiyiin badan ayaa indhaha ku haya qorshaha mar kale uu ku hoggaamin doono gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo mar kale xilkaasi loo magacaabay. Halkaad warkaasi kala socotaan waa raadiyaha Shabeelle Muqdisho. Markana akhbaraadka caalamka, taliyaha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay guulo ka gaareen dagaalkii ka socday waqooyiga gobolka Kharkiv ayna u soo gudbeen koonfurtii bariga dalka kadib markii ay si degdeg ah gacantooda ugu soo dhacday xaruntii ugu weyneed ee Ruushka ee waqooyi bari ee Ukraine. Taliyaha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in 10 maalmood ee la soo dhaafay ay Ruushka ka qabsadeen dhul gaaraya 3,000 km isaga oo sheegay in gobolada koonfurta bariga iyo waqooyiga dalkaasi ay horumar ka sameeyeen ciidanku isla markaana ay 10 km u jiraan xadka gobolada Ruushku wada haysto. Gacan ku dhigista magaalada Izum ayaa calaamad u ah jabkii ugu xumaa ee soo gaaray ciidamada Ruushka tani markii laga soo saaray magaalada caasimadda ah ee Kharkiv bishii Maaj iyadoo kumanaan askari oo Ruushku ay ka tageen rasaas iyo qalab markii ay carareen. Guud ahaan warkii habeen waad kala socoteen raadiyaha Shabeellana waa naga inta.